أكتيدي وحانا ما أركي سمركي أي ساقدي لقى كري ويا ليري الدراجة اللي ردا قاتك أت بيقيشة ولبة ضد كفرنية وين مركي قيلة يان ويه أو ما أركي سبورس وحي ولا تابع ليري أو تركة أو ميك أب أي كجرتو أو عربان عرفة أي كجرتو ما أركي سمركي قيلة يسوي حير ما طلنا مرايد ده يسكو في فيرسا ولبة ضد ك معني كبرضة إيميلا بنان كفريستماهن وحي ليري dad waxa jira layr markay qeylayaan guriye qaas ah guri madaxeed taga oo ma arkayse macnihi dhar gaar ah xirta oo ma arkayse macnihi guri AC le ku qeyla oo maanta dhan ilaa labada habeenimo ma arkayse qaadka quruxda badan oo macnihi naqaayada loo yaqaan loo keeno oo baashaasho waya la dhaay marka oday taaliil ani ma ogi sida qarabada ay noo sheegtay odaygan ma furin odaygan waa lagu caasiyay waana hantidiisa waa la wareegay oday la baxdalay oo dhulka la tumay weeye ma hadli karo ee macnaheedu hadda macnaheedu isaga yaabo macnaheedu hatta macnaheedu nin daamdaamay oo kale uu noqday sida loo galay daraadiisa nin lagu dheeldheelay waayay marka ee markayse iyadoo uu qabo ani uu qabaa ee ma qabo ma ku kala cadeynay laakiin odayga waa laga saaqiday markaas kadibna hawshan ay gashay hadda waxa la sheegay mahad salaad inuu qabay mahad salaad isagoo marna sanbalolsho inuu qabay لكن waxa la yaab leh sanbalolshi gabadhii ikraan taaliilna waxa la yiri uu la joogay oo markaysa macnaheedu qaalina uu qabay say ku dhici kartaa that's a problem ma fahmi karaan aniga moqtay tan aan fahmi waayo waan ani waxaan ku ogaa sanbalolshi inuu yahay dadka keeya guriyaha ka kireysta markuu macnaheedu qol habaysan uu kireysto gabdhaha yaryar oo jaamacada loo diray oo lacagta ay ku yartaa in maxaa rabtaa intuu yiraado markaysa meesha uu ku habaysto qudbisiraan ogaa laakiin waxa aqligayga diidanaa waligaa ma soo bandhigin sideeba gabar iyo hooyadeed ninkan uu u wada qabi karaa su'aal badan aan isweydiinayo ma ogtahay isagaana shaqaaleeyay sirdoonka gabadhaan geeyay bucbuca hadda ma fahmaysaa marka sanbalolshana uu qabay baa la yiri haddana waxa la yiri markuu qabayba macnaheedu geysmada sirdoonka saas ay ku timaaday haddana waxa la yiri mahad salaad ay macnaheedu guursatay haddana mahad salaad markii ay macnaheedu kala tageen sida la sheegayo fiqi ninkii cabdalla sacad bay hadda isukaansanayeen hadda markii mahad salaad ay isdagaalayeen hadda ma fahmaysa oo la xiray marka macnaheedu qaali guhaad horta waxa la yiri ma arkayse balwadaasna way leedahay hooyana inay sidaas ahaato ma ahan ma arkayse shakiga weyn ee dhashayna waxa weeye ikraan taaliil faarax haddii la waayey ama ha dhasho ama yaysan dhalin yaa anaa dhalay bay dhahdeen afkeedaan u xugminaynaa maxaa aamusiyey intaasoo dhan waa su'aal midda labaad maxaa odaygii loo afqabtay faad yaasiin markuu waraysiga dhiibay kadib odaygii waa la afqabtay waayay ikraan qaali guhaad hadda ka hor waraysi ay dhiibtay waxay tiri gabadhaydu adeera male aabba male saasay dhahdaya aabba male daahir amiin jeesow gaal jecel waay gabadhaana gaal jecelay ahayd daahir amiin jeesow iyo qolo gaal jecelaa damacday inay ka hadlaan war gabadhaydu faraha layga qaado aabba male adeera male afkeeday ka dhahday markaad isweydiisay psychologically macnihii hadalladii ay ku hadashay iyo macnihii dhaytubaka lagu dilay ahaa dhaytubak annaga shabaab dadaan ku leenahay waa been iyaduma shabaabba su'aalo badan ayaa soo noqnoqonaya ma dhahday mise ma dhihin marka macnihii ma dhahday mise ma dhihin gabadhaydii adeera male aabba male ma dhahday mise ma dhihin marka waxaa soo baxaysa gabar aabbaheedii inta jooga ingiriiska aabba male in la dhaho shakiyaa jira iyo isqabadsii ma arkaysa in oday taaliil la cambuusay la afqabtay isagoo jooga laga dhaqaaqay iyo isqabadsii cunugtaydaa maqan oohin male ilin male waay ilin male cunugaygii oo la dilay aan ogahay sideen u ooynaynin hooyo haddaan ahay siiba waay hadda cunugaagii mahad salaad iyo dadkaasaa dilay iyo roobla la yidhi iyo alcadaala war male ilin male marka ay imaanayso meediyaha ay imaan jirtay farmaajo ilmihiisa allah ka gooyo ay lahayd arooska ma aragtay naagaha aada oo macnihii soo cilaanta isu soo turukeeya oo kale u imaan jirtay sidii cabaasiraaji hooyadiisa idaacadda markay imaanayso wiilkeedii la dilay u oynaysa oo kale dareenkaasi ma lahayn dareen hooyo gabadheedii la jarjaray oo la dilay
marka kulli aniga ma ogi anaga ehelkaana la wadaagay macallinka lugeeya ayaa cadeynaya ma ahan anaga ehelka waxay noo sheegeen magacyadooda ma sheegayno iyada qaraabadeeda la soo xiriiray iyada qaraabadeeda gabadha qaraabadeeda SMC ay la soo xiriireen gabadha qaraabadeeda oday taaliil qaraabadiisi qali guhaad xawaadlo waaye kasakow abdi yusuf waaye odayaal dad ay kala tirsadaan aan la soo xiriiray waxay nagu dhaheen waxaan way isduugan tahay gabadhan ma dhalin qali guhaadna ilmo ma dhalin hal cunug ay dhashay cunugiina waa uu ka dhintay leeyay gabar inay ahayd baan u malaynayaa oday taaliil laakiin gabadhan isagaa dhalay xaqiiqo waaye dood kuma jirto waana nin aan hadli karin oo la cambuusay oo la caburiyey marka su'aal adigu weligaa makriya samaynin inta aan nooshahay adduunku waa maalmo maalin ay ahaataba yowmin alayaam uu kugu soo noqonayaa lacagtii lagu doonay gabadhaasi masaakiinta iyo dowladdii soomaaliyeed ee la damcay in lagu burburiyo oo intaan dhibe loo geystay maantay lacagtaasi si fiican ma loo cunayaa codkooda ma soo daynayo seen usoo daynaa waa private laakiin maalinta ay idhahaan codkeena noo soo daa markaasaan daynaya laakiin aniga suxufi baan ahay waxbaan baaraa iyagaa isoo raadsaday iyagaa ila soo xiriiray iyaga markay ila soo xiriireenna kuma hadlaynin marka qofku wax ii sheego anu hore kama sheego waan baxaa sirdoon aan leeyahay aniga sirdoonka SMC beledweynuu joogaa muqdishuu joogaa baydhabuu joogaa jigjiguu joogaa dameerjoog jabuutiuu joogaa milixluu joogaa wuxuu joogaa gaarisa NFD puntland uu joogaa galmudugu joogaa somaliland uu joogaa mailand uu joogaa sirdoonkaygii qaybahooda kala duwan baan soo waraysan marka sirdoonkaygii ay isku raacaan inay xaqiiqo tahay ay soo baareen markaasaan anigu la soo fariisan marka ehelka markay ila soo xiriireen warbaahinta SMC ay maalmahan oo dhan ay la soo xiriirayeen annagana baaritaan aan galnay baaritaankii warbaahinta SMC sirdoonnadeeda kala duwan heer waxaan gaarnay in aan raadino ilmo adeerteeda waana soo helnay sirdoonkeenaa soo helay wax kitaabullaahi casiis waa ku mari kartaa baa la yidhi aadanow qaali guhaad gabadhaas inaysan dhalin ala igu yidhi laakiin ani ma ku maraay hadda mana ku dhahay iyada ma dhalin ama way dhashay laakiin sidana loo sheegay ehelka markay noo sheegeen baaritaanka aan galnay waay bikaas suxufi haddaa tahay wixii lagu sheegay waa inaa baartaa marka lacagtii laga doonay dulmiga lagu doonay si loo cunaa lalaayay waxay u badan tahay marka gabadhaas hadda in la dilo haddii ay fakato ay noolaatana warwar bay ku noolaanaysaa sababtay tahay macnihii sir inay fakisaaba laga baqaayaa baa laleeyay waxay og tahay gabadhii macnihii in la jarjaray waxay og tahay gabadhii qaabka loo dilay waxay og tahay gabadha in dowladdan lagu dumin rabay hore waxay og tahay gabadha meydkeeda in meel lagu hayay waxay og tahay hadda way og tahay all of them way ka warqabto informationka dhanna way haysaa marka maadaama dhankan ay la shaqaysay lacagna ay qaadatay hadday la xumaato yaa oo isku dhaceen mahadsalaadka iyada hadday baxsato afka sooma furan karto hadday janis hesho ha si aysan afka u furan ayaa la leeyahay hadda ma arkaysee mahadsalaad iyo tiimkaasi damalqushaash baa gabadhii haysta inay dileen inay nooshahay ma ogin haddii la rabo qaraxay ku dhimata la dhihi karaa qaraxii soobay ku jirtay haddii la rabo waxaa la dhihi karaa ma arkaysee qaraxii damaanyay nacnacay ku jirtay ama qaraxyadii muqdisho habeen xalay dhacay adi maxaa ka qaadi kartaa maxaad samayn kartaa marka macnihii xoolihii lagu doonayna dulmigaasi tirada badan horta walaalayaal si fiican looma calfan oo intaasoo dhibaa ka taagan waxaan rabaa inaan sheego marka ugu dambayntii walaalayaal xalay waxaan idiin sheegnay daraadaan dhiila waxaan idiin sheegnay fiqi oo ah wasiirka arrimaha gudaha federaalka soomaaliyeed oo u dhashay cabdalla sacad habargidir inuu tuugay aadan madoobe iyo lafta gareen golaha deegaanka waxaan dhiilaa guddoomiyaha gobolka ama degmada xudurmiya la caleemasaaraayo caleemasaarkaas inaan ka qayb galaan rabaa hale ii ogolaada inuu ku tuugtamay isagoo bilaa staff oo qaawan inuu baydhabo ka dhago markaas kadib macnihii xudur sidaasi loogu gelbiyo qorshihiisana waxaa weeye axadda ama sabtida mukhtaar roobow cali abu mansuurna ha isoo raacuu yidhi waa laga diiday iyo waa la yeelay tashigeedaa socdaan ku dhahay waaya kani fiqi ma yahay maanta oo mailan jooga way isagoo shacab oo bilaa dhara meesha ma joogaa meeshii uu rabay inuu ku duulo
maantana ahad ma tahay ma sagootinayna ahad sheegade daraad ma idin dhahnay maalinta ahada ah ama sabtida isagoo macnahe raba inuu igu sawir sameeyo ayuu doonaya meeshaas laakiin wuxuuna ujeedadiisa ay tahay inuu furfur sameeyo maamulka uu furfuro waa laga aragti dheer yahay ninkaas salbalaar ah haddii raggii la dagaalamay RRA baa meesha jooga lafta garan wuxuu yidhi keligaa soo deg adoo bilaa istaafa waa ku qaadaynaa markaasi kadib marka caleemasaarka uu dhammaadana waa ku soo celinaynaa gurigaagaad soo aadaysaa ayaa la yidhi ma ku dhahay haye kan ma yahay fiqi ninka ag jooga wasiirka arrimaha gudaha ee mailand ma yahay cabdullaahi staff ma la socda war raxweyn turub baratay raxweyn turubka way baratay haa waxaan rabaa inaan idinkala soo qayb galo inaan idin maceeyo wuxuu sugayay in waxweyn laga dhigo xataa lafta gareen ma u soo baxay wuxuu yahay male macnihi bahdilkay ka mid tahay no wasiir arrimaha guda federaal ma tahay haa wasiirka arrimaha gudaha waxaan kuu soo dilaynaa ee ma arkayse mailand adoo bilaa istaafa adoo bahdilan hadda ma fahmaysaa marka isku soo wada duub xasan sheekh maxamuud xaaladiisa meeshaasay maraysaa qaali guhaadna ma arkayse macnihii xaalad adag bay ku jirtaa xitaa haddii la daayo say u noolaan lahayd su-aal baa ka taagan nolosheeda inta ka dhiman dhiba haysta qaali guhaad lifeaad ku jirtaa stuudiyaha maxaad ku dari lahayd ee ma arkayse adoo haysta toban daqiiqadood assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa idin salaamayaa dhammaantiin qaybta stuudiya hadaadihinaysaan waadna mahadsantihiin saad shacabkiina ugu shaqaynaysaan waan kaa qaadnay salaanta ee ma arkayse macnihii howlaha socda sembololshe wuxuu yidhi gabdhaha ma jeerteen gaari cadcad bay wataan gabdhaha ee xawaadlena wuxuu yidhi digsi dabadiisay u madow yihiin maxaa ka dhihi lahay waxaan ka dhihi lahaa sembolooshe horta beesha hawiye horta waa beel aan danteedana aqoonin waxaadana ugu jirtana garanaynin beeshan daarood ee 24 saac ay cayrsanayaana waxbay u dhisaan iyaguna waxaa daaroodka u dhisa bay burburiyaan haddaad ka soo qaado siyaad bare 20 warshadood buu koonfur ka dhisay 90% dadka ka shaqaynaya hawiyu ahaa waxa burburiyay ee iskaraabka ka dhigay waa hawiye marka wixii u shaqaynayay ee loo dhisayna way ka burburinayaan waxay iyagu u qabanayaan oo u dhisayaana ma jirto gabdhaha hawiye waxa ay la madow yihiin gabdhaha hawiye waxa ay la madow yihiin waa dhibaatada ay raggooda ku hayaan laakiin gabdhaha hawiyeo dhan ma madooba soomaa maya gabdhaha hawiyeo dhan ma madooba waa ummadda soomaaliyeed gabdhaha ugu kartida badan ee ugu adkaysiga badan weeye gabdhaha hawiye ku soco isdaba dhig hadalka markay ka dilaan walaalkeed markay ka dilaan ninkeedii asay u saaraan markay ka dilaan aabaheed markay ka dilaan abtigeed markay qarax ku xidhaan meeshii yarayd ay caanaha ku iibsanaysay ama yaayada ku iibinaysay ama qaadka ku iibinaysay ilaa aan kugu dhaariyo gabadha intaa lagu sameeyey siday u ekaanaysaa su-aasha adaan kugu soo celiye marka waxaa leedahay eedda waxaa iskale sembolooshaa nafsadiisa miya markuu leeyahy gabdheheenna digsi dabadiisay u egyihiin eedda isagaa iskale eedda oo dhan isagaa iskale gabdhahoodu digsi dabadii waxa u ekaysiyey waa isaga wixii loo dhisay buu ka burburinayaa raggeeduna wuu ka laynayaa abtigeed buu dilayaa wixii loo sameeyeyna wuu ka burburinayaa dhibaatada kale ee xamar haysata iyo cuqubaduna waxaa weeye cuqubadii laga galay beesha daarood ee la laayay ee cagta la mariyey ee xoolahoodii la dhacay ee dhiiggoodii la xalaalaystay ee laga garaabi waayey ayaa dhibaatada xamar haysata weeyaan hadday wax iga maqlayaan waxaan dhihi lahaa intaad bannaanka usoo baxdaan oo ilaahay u toobad keentaan cafis waxaad weydiisataan qof qof uba garan maysaane general beesha daarood cafis ha weydiisata beesha hawiyo haddii arrintaa la samayn waayana dhibaatadaasaa lagu jirayaa ilaahay dulmiga ma jecla waayahay laakiin daarood keliya lama dhibaataynin digilii mirifla la dhibaateeyey dirbaa la dhibaateeyey beeshan aad baa la dhibaateeyey marka daarood hawiye daarood keliya cafis ha weydiisto inaad tiraahdid soo macnihi khalad maahan see wey maya waa ogahay intaasoo dhan in la dhibaateeyey laakiin isagu marka uu hadlayo wuxuu u hadlayaa general buu hadlayaa wuxuu ka hadlayaa intaasoo dhan wuxuu ka wada dhigayaa inay heel beel tahay
waxa dhibaatada dadka ku hayaana inay daarood kaliya tahay buu dhigaya waxa wax u dhisaara waa daarood ummad badan baa la dhibaateeyay waa ogaa digal iyo marif baa la dhibaateeyay beesha shanaad baa la dhibaateeyay cid walba baa la dhibaateeyay waxayna fiicnaan lahayd maalintii xamar 1991 kan ay ku faanaan anigu wallahi hadaan iyaga ay waan ka yaqaqsoon lahaa because maalinta 1991 waa maalintii ummad islaana oo masaakiina la dhameeyay hantidoodii la dhacay dhiiggoodii la banaystay aakhirana ay ku darantay adduunkan ayan weligeed kaa daba hadhay marka waxaan odhan lahaa haddii ay wax garanayaan waxaan odhan lahaa cafisa la weydiisto ummadii la laayay 1991 markii dowladda la dumiyey hawiyo kaliya dowladda ma dumin daarood baa qayb ka dumiyey markii la dumiyey waxaa loo baahnaa inay intay isugu yeedhaan ummadda yidhaahdaan war aynu dowlad dhisanno aynu ku midaysan nahay mayaan odhanne waxay bilaabeen inay dadkii kala laayaan dadkii markay kasoo jeesteenna iyagii baa isku jeestay iyagii baa isku jeestay ilaa ay gaadhay saddexdii inuu isdilo way sembelorse laakiin hadda wuxuu yidhi hawiye mar walba xukunka isagaa ku guuleysta dagaalka qabsaday dowladnimada haddana macnihii waa lagu dhibaateeyaa wuxuuna muujinayay hadalka uu leeyahay gabdhaha puntland ee daarood gawaadhi cadcad bay wataan kuweenana digsi dabadii oo kale u madow yihiin macnihi daarood inuu ka sarreeya soo ma sawiraayo see wey maya inuu daarood ka sarreeyuu sawirayay laakiin ilaahay baan kugu dhaariyay gabdhaha hawiye ee maanta qaraxa lagu wada xidhayo dadkoodii iyo dalkoodii ee soobe ee markay cisbitaalkoodii raggoodu ka shaqaynayaan tageenna maydkooda lacagta la weydiinayo iyo gabadh ninkeedu uu gaari qaaliya u gadayo oo saa u koolkoolinaya ma meel bay wada marayaan gabdhaha dhibaatada iyagaa ku haya nimanka hawiyaha ka daayan gabdhaha dhibaatada way haatan waxay leeyihiin daarood iyo digli mirifla isa soo baxaystay iyo dir iyo beesha shanaad waxay leeyihiin dowladdeenna ayay ridi rabaan see weeye marka sax miyaa sidaas aniga haddii maanta layga yeelaya ama wax layga qorayo dowladda xamar waaba ka soo rari lahaa baydhabaaban madaxtooye ka dhigi lahaa ummadda soomaaliyeed wixii is-ogol ee isfahmaysana ha israacdaan dhihi lahaa waxaan dowlad doonaynina ee qocoqocaynaysana ha laga tagaan dhihi lahaa hawiya waxay taagan yihiin arrintoodu waxa weeye wiil yar hooyadii mana waso lagamana waso see wey sow dowlad maa anigu waxaaban dhihi lahaa baydhabo madaxtooyada ha loo soo raro waaya su-aal haddaan ku weydiiyo